tani markii la aasaasay jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa dufcadii koowaad ee baratay culumta caafimaadka iyo daweynta ayaa maanta loo dhigay xaflad qalinjibin ah, kuwaasoo ka kooban 32 arday. Wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha jaamacadda Marti Sharaf, bahda dhaqanka, waalidiinta iyo qalinjibiyaasha ayaa halka soo camiray. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha baahiyaha caafimaadka sida weyn looga taba. Garaad kulmiye oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay hamiga dhalinyarada barta culumta caafimaadka ee raadinta jagooyin sare, kuwaasoo beddelkoodii ay adag tahay inay si hufan u adeegaan shaqooyinkooda caadiga ah ee loo igmaday. Bulshadii idin baahnayd, bulsho aan waxba baran, bulsho dhibaataysan oo caafimaad u baahan ayaa dakhligii laga qaadayey iyo hantidii laga qaadayba wax laydin ku baray. Maanta waxay taagan tahay xilligii aad ku celin lahaydeen. Wixii hooyadaa dhibaataysan, waalidkii waqtigii dhaqaalaha aan leenahay, dhammaan dadkii Itoobiyaanku dhaqaalo fiican ma haystaan, haddana wixii yaraa ay hayeen bay idinka wax idin ku bariyeen. Waa ogahay jaamacadaha lacagaha iyo fiiga iyo wixii saabuun aad siinayseen madaxweynaha jaamacadda Bashiir Cabdullaahi ayaa sheegay in isaga ay farxadda gaar u tahay qalinjibinta maanta, sidoo kalena baahi weyn loo qabo xilligan oo deegaanka si weyn looga tabaya. Markii ugu horreysay oo dhakhaatiir ilaa 200 jaamacadda Jigjiga ay ka qalinjibiyaan, markaa shaqsiyan aniga farxad gaara ayay ii tahay, waxayna arrintaasi na tusaysaa tallaabada jaamacadda Jigjiga ay ku taagan tahay iyo tubta ay qaaday iyo sida ay marba marka ka tamayso xooggeeda uu sii ballaadhanayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhakhaatiirta ama xoogga caafimaadka oo deegaankeenna ku yar, maadaama oo maanta baajkii ugu horreeyay jaamacad deegaankeenna ku taala uu ka qalinjibiyey. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo dhakhaatiirtaasi maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda Jigjiga in ay taariikhda geli doonaan, deegaankoodana adeega ay u bixinayaan ay sii labanlaabaan. Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in 10 sano ka hor la dejiyey qorshaha tayeynta bahda caafimaadka, taas oo qayb ka qaadan karta dhiirigelinta iyo in sidoo kale ku dhiirradaan ka qayb ahaanshaha adeegyada bulshada. Deegaankeenna caafimaadka, aqoonyahanada caafimaadka yaraantooda qaruura garanayno. Intaa wax laga qabto qorshayaashii deegaanka 10 sano dheeraad ka hor uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in macallin kasto iyo dhakhtar kasta incentive gooni ah la siiyo mushaarkooda u dhigmo, si loo dhiirigeliyo inaan helno xirfadlayaal caafimaad heerarka kala gedsan ee deegaankeena. Ugu dambeyn, waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hor ka gashay imtixaanka